حدك عبرتي إسقي حرية لحدك وعم بحو والله بالله مربض عرفه ربي صعير عدودادو سيدا عربتيو وبحر دينار عفي دونتا عليه بلوغي حدكتا عدانكي لحدك عبرتي إسقي حرية لحدك وعم بحو والله بالله مربض عرفه ربي صعير عدودادو سيدا عربتيو وبحر دينار عفي دونتا وعسقاقي مكان سوعلي عكوي بفريد وكوضع عقار نقم عولاد لقى فيوبان إن شاء الله مربض عرفه ربي صعير عدودادو سيدا عربتيو وبحر دينار عفي دونتا وعسقاقي مكان سوعلي عكوي بفريد وكوضع عقار نقم عولاد لقى فيوبان إن شاء الله مربض عرفه ربي صعير عدودادو سيدا عربتيو وبحر دينار عفي دونتا وعشاء إيماني عليو عالمكو إدل عليو مقاعي زيني عليو عدكاقو شقيني عليو عرضا لدهبك عليو شدالك عميرا عليو عيرين لصوبحي عليو والعيرك قبكسني عليو وعشاء إيماني عليو عالمكو إدل عليو مقاعي زيني عليو عدكاقو شقيني عليو عرضا لدهب waxaa maanta barnaamijka noo xiriirin doono walaalkeen Cabdiraxmaan Cabdullaahi Nuur Sandheere barnaamijka waxaan ka soo shaqeeyay dad tiro badan laakiin haddeertaan waxaan ka xusi karaa oo maanta wali xafladda maamulaya walaalkeen Cabdi Shakuur Maxamed iyo Axmed Diite oo ah managerada meesha maamulaya insha Allah xafladeenaan bilaabaneynaa ujeedada xafladan wax kale maaha waa inaan maanta ku xusno maalinkii dalkeena hooyo uu qaatay xornimadiisa annaga waxaan ku noolnahay Mareykanka waa la socotaan bishan afarteeda waxaa xornimadooda u dabaaldegaya wadanka aan ku noolnahay Mareykanka oo ay u dabaaldegayaan bisha afarteeda xornimadooda dad walba waa ay muujiyaan maalmahan muhiimka ah ee dadka isku keeni kara ee taariikhdooda xusi kara iyo midnimadooda marka sidaas awgeed waxaan dadaal badan u gelinay inaan xaflad sidaan oo kale ah oo dadka bulshada Nashville oo la yiri dad badan kuma noola aan xaflad ugu dhigno oo aan ku muujino dareenkeena una gudbino dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan haddaad aragtaan istikaradan aanan ku sii dheeraanaynin oo barnaamijku u gudbin doono xiriiryaha waxaa la duubi doona programkan laga sii deyn doona TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo laga wada arki doono dhammaan maaragta marka taas ku talagala ugu horeyn marka haddeertaan insha Allah kooda luuliyo waxay tahay dad aniga iiga cilmi dheer ama meesha fadhiya maanta idin sheegi doona idin faahfaahin doona laakiin hadda waxaan ku wareejin doonaa programka walaalkeen Cabdiraxmaan maaragta Sandheere soo dhaw Cabdiraxmaan waxaan u dabaaldegaynaa caawa sida caadadu ahayd sanad walba marka la soo gaaro kooda luuliya 12 habeenimo oo ay ka dhacdo dunida caalamka ama meel kasta ee Soomaalida ka joogtaba inay soo bandhigaan waxyaabihi ay ugu tala galeen dabcan waxay noo jooga marti sharaf ka soo qayb gali doona arrimahan kana hadli doona kuna xildheer waxayna ka kalmaadeen gobolada waqooyiga Mareykanka waxayna ku nool yihiin gobolka Tennessee waxayna jecel yihiin inay ka qayb qaataan hambalida
kowda luulyo waxaan ku soo dhaweynayaa caawa walaal ka mid walaalihii ka soo qayb galay una soo shaqeeyay dalka Soomaaliya xornimadii wax badan ka garanaya waxaanu uu ahaa walaalihii markaa ka soo qayb qaatay dagaaladii iyo maxaa la yiraahdaa ka dhacay Soomaaliya ama ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ama ciidankii Soomaaliya la shaqeeyay qaybtooda waliba kala duwan waxaanu ku soo dhaweyn doonaa Umar Ali Shire دولار أو كم إذا أسكرتي سوماليا يولي بوليسكي سوماليا قيبت دراويشتا كسروا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوماليا هنولات هاي ساعة شوشك إيه إن نقول نبدأ إيه تبدل في الموضوع كدمات وسلامتهين أنا كمان حاجة واحد اللي هذا عمر علي شيء بس كقربها كل راجيبة أنا هي لكن مركي هرسيد على الشيكي بدك الصومالية إذا ماذا إيه واحد سبانها وكفر حسنا هي مانتا إنها إنه هالك السوق دمانه أو إنه حسنه مالين تقييمها إيه قايها بدن haddii aan ka hadlo maalintani waxa ay tahay waa maalintii labada gobol ee Soomaaliya waqooyi iyo Soomaalida koonfureed oo labadaba ay gumaysan jireen gumaystayaasha reer Yurub ay midoobeen oo ay xorriyadoodii gacanta ku dhigeen ujeedada loo dhisayna waxay ahayd labadooda kaliya inay midnimada ku noolaadaan maahan in shanta kalena la raadiyo oo saddexdii maqnaansho waxaa jira wax la yiraahdo Soomaalidu maxay ka koobnayd xilligii isticmaalka waxa loo qaybiyay shan labadaasi waa midoobay oo xorriyadoodii bay heleen saddexdii kalena waa la raadinayay marka midnimadu waxay ahayd labada midoobay inay saddexda kale raadiyaan haddii ay bahay ku rooyahayay meeshaynu hadda maraynana waynu ognahay halganka Soomaaliduna waa mid weligiina soo socday soconayana ma aha mid intaynu maqalay ku ekaanaya ee intaynu joognay waa mid inaga horeeyay inagana dambayn doona dadkeenan hadda caawa meesha isugu yimi iyo dadka hadda nool laakiin haddii anigu taariikhda Soomaalida aan baaray oo hidaheena iyo dhaqankeena dib ugu noqday waxaynu noolahay xilligii ugu taariikh xumaa ee Soomaali noolaato ummaddu taariikhda way isgaarsiisaa iyo historyga qolo walibana waxay mas'uul ka tahay waqtiga ay joogto waqtiga kuwa ka dambeeya ayaana akhriya xumaantooda iyo sanaantooda way inaga kala daadsan tahay horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu inoo soo cesho karaamadii iyo midnimadii iyo isjacaylkii Soomaalinimada ninka Soomaaliyeed ama gabadha Soomaaliyeed maanta wax garadka ah waa ka muruga badan tahay dadka caadiga ah qof Soomaaliyeed oo dadkii hore aba wuxuu ku duceystay Ilaahayow ama aniga aqliga iga qaad ama reer hebel waxa aan anigu arkayo tus dadka Soomaaliyeed maanta waxa haysta iyo dabadhilifka dhinka ah oo cadawga u shaqeynayo oo Soomaaliga ahi yani meesha uu wax marinayo aad iyo aad bay u kala fog waxaan qirayaa anigu haddaan ahay oday Soomaaliyeed horta qabiil Soomaaliyeed oo xuni ma jiro dadkiina dhalinyarada oo markaad kaftamaysaan ama aad historyga isku celcelinaysaan iyaga oo la rabo inay qof eedeeyaan qabiil eedeynaya horta dadka Soomaaliyeed waa dad sharaf leh waa dad culimo leh waa dad wax garad leh waa dad taariikh leh hays caayna haddaad qof wax ka sheegaysid dad badan oo anigu hadda aan ogahay inay ummadda wax yeeleen baa jiro laakiin qabiil ahaan wax ugama sheegay waxaan uga sheegay qof ahaan baan wax uga sheegay bal dadka Soomaaliyeed horta luuqadda ha hagaajisto marka aynu haddii waxba inaga wada maqan
waxaa kaloo ku mahmaahi jirtay Soomaalidu dadku waa saddex Soomaalidii hore waa ma bukoode iyo bukoode bogsade iyo bukoode ma bogsade ma bukoode waxaa la yiraahdaa qofka Soomaaliyeed oo wax garadka ah oo waxa xun iyo waxa sanay u kala kooban yihiin oo wax kasta hadii la sameeyo aan cudur la gelin karin waa nationalist oo ma wadan dalkiisu jecel yahay oo dhimanaya waxa uu bixinaya waa taagan mudan bukooda bogsadana waxa weeye nin intuu hadii ay mar xoogaa si ka noqotay hadhow dadkiisa iskaga soo noqday oo yiri war waan khaldana bukooda bogsada waxa la yiraahdaa nin aad u sheegtan aadan garanayn wuxuu ku sheegana garanayn dheel qaban ninkaasi hadii aan fasilo anigu waa ninka daba dhilifka loo yaqaan daba dhilifka Ingiriiska waxa lagu yiraahdaa collaborator baa la yiraahdaa waa nin cadawga ummadiisa cadawgeeda u shaqeeya dadkana ku dhex jira waa national enemy Soomaalida reer uusan ku jirin male waxayna u badan yihiin dadka jaamacadaha ka baxa oo siyaasadaha ajnabiga bartay nimankaasi u badan yihiin hadduu qabiilka aad wada tagtaan oo adiga oo caadi ah dhexda aad isku qolan tihiin waa ka miisaan badan yahay waxa la oranayaa waa professorkii baa hadlay haddii ilaahay haddii gaalada iyo xagga siyaasadda loo ordana waa kaaga inta dheer iyo hada iyagu u shaqeeya haddii Soomaalidu jabto waa la jabayaa kan uu jaajuuska u yahay wax gaar ah uma qabto haddii ninkaasi miisaamay dadka ceebta uu mudeen yahay wixii baa oo kale waa la qabaa ninka horta ilaahay sharkiisa haynaga hay hay raacdo Soomaalidu gobaanu nahay gobanimaanu ku dhimanaynaa caalankayaga iyo dalkayaga la kama qaadi karo waan baraarugaynaa baqi mayno haddii ay bahay qadarkeeda leeyahay sanadka ka dambeeyana horta ninka moodaya Soomaalidu inay gashay hal dagaal weligeed dagaal bay ku jirtay anigu waxaan garaadsaday kii 60kii gobonimada markii la helay waan garanayaa habeenkii reer baadiyaan ahayo alla bari baa la dhigay kii 64kii oo xabashada la galay oo inuu curdan ka ahayn waan joogay oo anigu geel jira aba la celcelinayo inaan dagaal ka galan dagaalkii 77 carabahan jiray oo tigir baan soo goosto xamar markaan nimid baa la yiriyo waad ladan tahay rag baa meesha ku gubanayo military looma baahan adigu askari hadda ma ahid reerkaaga iska dhaco rag baa in nasiyay isagana hadii la kuro diyaar baano waxaan idinku dardaarmayaa dad yahow Soomaaliyeed isjeclaada walaalnimadiina iyo Soomaalinimadiina adkaysta yaan la idin kala sheekay wax garta farfiiqa iyo balaayada iska daaya waadna mahadsantiin intaas igaga عمر علي الشري دولال يكون مقع ديرا وحونا كمدها والله سيدا لحاد كالوغوس وشقي دولديه الصومالية كوي لا تنكسن جرستي لبي لا تنسدح لا تنسن يكو سعوتا مركي وبلاودي بربرك الصومالية سغاشني كودي ولي waxay xasuustaan midnimada iyo qarnimada waxay leedahay waxay lagu taageeyeen caawa sidoo kale inay kala qayb qaataan barnaamijkan loogu talagalay kowda luliyo oo sanad waliba xilligan oo kale inta meel walba caalamka ka dhaca waxaan sidoo kale idinku soo dhaweynayaa Abaan Bashiir Fari oo kamid ah walaalaha aygana sida tooska Afriida u tuura Bashiir Fari السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصي ويقارك تنتظر يوم يتغني. جوابتي والله هذا أنا دق أنا سكين برو. أرسل دكتورون
dad wax yeelin baan deemaan mariid iyo dugsi lagu hirtaana darab lama dhacaan ahay diinna waa ka gaabshaa taa maxaa daliil u ah wixii door ahaan jira dunida u sarreyn jiray qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay adduun waa dug iyo dalab adduun waa dug iyo dalab waana dawga aakhiro qofba darajo kala tago taa waxaa daliil u ah wixii door ahaan jiray dunida u sarreyn jiray qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay in wadaad duceeyo daliilkii quraanka iyo diinka laga dhageysto isaga laga dambeeyo dahab baabay noqon layd wax soo loogu dawgalay dastuuriyada la daabaco diiwaanka laga dhigo dawladuhu sameeyay diinka iyo quraanka qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay balbalaayadaas in hablaha la doono aqal dahayo weyn iyo durbaan sacab loo tuma dahab baabay noqon layd wax soo loogu dawgalay دكتور Soomaaliya intay dabaqyo leedahay gaari yar oo soo dagay kugu daadayso aan qarash badoonin dumarkii hablaha waxaan qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay afarta daaleyda si darabka muuriday afar kalena yidiin darmaan ugu fagaaraha inay soo durduyso damaashaadka heesaha dun xariira lagu xiro dahab baabay noqon leed wax loogu dawgalay dameer gaari jiido suuqa degagafleeyo afar dowr markuu galo lacagaha dulsaarka kuntushiisa laga helo darmaantii fardaha wacan qaar diidan baa jira oo loogu dawgal marka dowro lala tago inuu geesi diriro dabrad iyo lihiintaba isaga laga dambeeyo dahab baabay noqon leed wax loogu dawgal doqon ka sidato cirka bira la dirirto dumarkii iyo caruuruhu dalka bira ku sheega geesiga dagaalama qaar diidan baa jira oo loogu dawgal afarta daaleyda sidii dalabka mawridi afar kalena yidiin marka dooga laga baxo jilaalka loo dago oo dawda xoolaha darkiya fuustan loo dhigo danta biyuhu keenaan daqarkiya dharbaaxada dubaaqada iyo geerida in aftahanku kala diro dahab baabay noqon layd wax loogu dawgalay irmaaneeyo doqono garashada damiino mawdka iska daayay haddana madaxu deeb yahay laba deeran kala cilmi dabka hura baktiyaha qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay inuu calanka doogiyo xidugtu isdugsanayaan inuu calanka doogiyo xidugtu isdugsanayaan dusha sare babado oo adduunyadu dalxiis iyo daawasho u yimaadaan dahab baabay noqon layd ayaa lagu dawgalay dalaal iyo malaal iyo digdigliya afmishaar damci iyo hungurooday cadku beelay dira tag ana qoon dantii daacad iyo wadarigii qaar diidan baa jira oo loogu dawgalay balbalaayadaas daacad iyo wadanigii qaar diidan baa jira wadani daacadana dugsi lagu hirtaana dumarkii caruurtii iyo danyartii iyo aqoontii iyo dibtirkii kan liitaan u gashaday diriisko dibadda u taagnahay ninkan daara uga jiray daaqilkooda waxa jira ha ka soo daldalo oo ha ku daad salaamiga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh Adbatina tagdarane tagera waligine Somaliye toso sutixadaye Adbatina tagdarane tagera waligine
ilmaadooyiga qubanaysa ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanahay Soomaaliyeed toosoo isku tiigsanaye Batina taagdarane taageera waligine alayahow tilmaan wacanba magacaagu taamku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliyey toosoo isku tiirsadaye adbartiina taagdarane taageera waligine alayahow tilmaan wacanba dhexdagaagu taamku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliyey toosoo isku tiigsanaye adbartiina taagdarane taageera waligine waxa aan la ooyaayo ilmaadu iga qubanaysa ikhtiyaar nin loo diido la adoonsadanahay Soomaaliyey toosoo ku tiigsanaye Batina taagdarane taageera waligine Soomaaliyey toosoo isku tiirsadaye hadbakiina taagdarane taageera waligine Soomaaliyey toosoo isku tiigsanaye hadbatina taagdarane taageera waligine Soomaaliyey toosoo isku tiigsanaye hadbatina taagdarane taageera waligine alayahow tilmaan wacanba magacaagu taamku yaho xidigtiina tirinaysa dhexda kaaga sii taale Soomaaliyey toosoo isku tiigsanaye hadbatina taagdarane taageera waligine Soomaaliya ha noolaato taageera waligine Adiyadukaygo ducada ku kari Adiyadukaygo iku bukulbin Adiyadukaygo gobadimada sodirin Soomaliya mandalan Adiyadukaygo ducada ku kari Adiyadukaygo iku bukulbin Adiyadukaygo gobadimada sodirin Soomaliya mandalan
mandaqan anihi samandamin malka mandaqan anihi samandamin idana dakumalladhi malka mandaqan anihi samandamin malka mandaqan anihi samandamin idana dakumalladhi Di anadul kaigo gachaku gudubnan Adi anadi batada dahda suka kuadikai Adi anada hantiyo midaba ukirenan somalika mandalan Ma'al ghalat Adi anadul kaigo gachaku gudubnan Adi anadi batada dahda suka kuadikai Adi anada hantiyo midaba ukirenan somalika mandalan Nestabira kaman buran Doniga kaman hunin Nestabira kaman buran Doniga kaman hunin Kumadakan maga'a Nestabira kaman buran Doniga kaman hunin Nestabira kaman buran Doniga kaman hunin Kumadakan maga'a Kumadakan maga'a Waa magaaladayda ka guuray oo ku soo laabtay caawa xafladda la qaybsanaya haddana waxaa idin qaadayaa heeskii nafti hure macal qolof Nabarada
calankayga nuurow allahayow ku nabadgeli ندربان وروقني نية زين وامل ندربان وروقني نية زين وامل عديان الصنقر على كيد نورو الله يوم كل بدكلي امين أنا عبداني للشام عدينا بعد اللوايانا عدك استباه النقوتي أنا عسيقا مالي بنهلو أنا حريسنا وما كالو من الصوت أنا عبداني للشام عدنا بعد اللوايانا أنك الصباح نقوتي أنا عصيقا مالي بنهنو أنا حريسنا وما قالوا ندربان وروقني عندي يدي دوامل ندربان وروقني عندي يدي دوامل عندي أنا صنق على كيد نورو الله يوم نبدجلي ندربان وروقني عندي زيد وامل ندربان وروقني عندي زيد وامل عندي أنا صنق على كيد نورو الله يوم نبدجلي الله يوم نبدجلي وي الله يوم نبدجلي آمين bulshada Soomaaliyeed sidaan ugu sheegnay waxa kamid ah awaanintii marka ka tiriyay gabayadii marka laha halku taag amin laha taabashada habeenka in badan la walwalsanaa waxa uu kamid ahaa gabayagii caanka Cabdullaahi Suldaan Timacade waxaanu yiri kan nasiib aan sidoo yahay eegay kan nasiib kan saar aan sidoo yahay eegay alle la erida aad u macaan umada Soomaaliyeed aad ugu weyn bay tahay habeenkan caawo kale toodna meel badan baa laga xusaa الله نحرسته قبياجي عنك عبد الله السودان تمعتي هاتنا وحن كسر دوين طبعا وحن مركل كسر دوين ناس فكرة عنك كوا عاوة إنه برنوها كم ده ولكن نقاليها ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم dad muslimiin hadee meel isugu yimaadaan waxa waajib ah inay nabiga ku saliyaan ilaahayna ay ka yaabaan si ay uga badbaadaan cuqubadii ahayd hadii qoom meel isugu yimaado aan ilaahay xusin nabigana ku saliyin sida xawayaanka ee meesha ka kaca marka nabiga lagu saliyo inta ka bacdi waxaan hadal yar oo gaaban ka oranayaa maanta kulankeenan aynu isugu nimid waxay la tahay waa la wada garanayaa waa kowda July waa maalintii
qaran Soomaaliyeed oo calan leh oo dawlad leh oo sharciyad leh la helay oo uu meel maray sanadkii 1960 kahor waxay Soomaalidu ku jirtay gacan gumaysi kaas oo u qaybiyay qaybo kuna kala daray dalal darisa qaarna isagu kala haystay laakiin markii la helay calan Soomaaliyeed oo xor ah طبعا kan weeye ma kuwa meelaha hadda laga sameeyay waa kan calankan ka hadlaya waxay ahayd 1960 Juun calan Soomaaliyeed oo xor ah oo ugu horeeya oo dhul Soomaaliyeed ka gababada waxay ahayd magaalada Hargeysa afar casho ka bacdina waxa iyana xornimadii ka qaatay gobolkii koonfureed ee Soomaaliyeed gumaysiga Talyaaniga sanadkii 1960 maanta oo kale maalintii ay taariikhdu ku aadanayd waxa israacay labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta waxaana ka dhashay qaranka loo yaqaano Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya in badan oo inaga mid maanta oo dadka dhalinyarada ah kuwa qurbaha ku dhashay kuwa qaxi dhashay kuwa Kenya ku dhashay waxaan u maleeynaa inaan garanaa laakiin anigu walillahi alhamdu school baan soo aaday calankan waan u heesay waliba waxaan qaadi jirnay oo aan ka mid ahaa anigoo yar u bixi kacaanka Soomaaliyeed waxaan qaadi jiray Abuusiya maanu aqoonin Galmudug iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubaland maanu لكن ناشفيل last 5 years كيو dambeeyay waxaan experience u ahaa 7 xafladood oo loo kala qabtay calamo aan anigu garanayn iyo kooxo Soomaaliyeed oo anigu aan garanayn runtii ma garanayn goor xornimo qaateen meesha qaramada midoobay kaga jiraan runtii I don't have clue wallah burburkii dhashay 1992 markii ay dhacday dawladda Soomaaliya ee wadanku burburay waxaan u maleynayaa taas experience baa loo yahay qofna loo sheegi maayo laakiin waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo adduunka aynu ku noolahay China Korea India Masar Saudi Arabia iyo United States qof kasta iyo wadan kasta waxay leeyihiin taariikh iyo founders aabayaashii Mareykanka helay ama sameeyay taariikhdooda waa la idin wada dhigay qofkaan iskuul aadin waxa loogu dhigay maanta sidiisa kala qaadanayo waxa la yiraahdaa sad loo socotaan George Washington Abraham Lincoln those are American founders waxaan marka caawa rabaa inaan in yar idinka xusuusiyo ma dadkaan u sheegayaa Cabdi Cali iyo Maxamuud iyo adeer maaha waxaan u sheegayaa dhalinyarada qurbaha ku dhalatay iyo kuwa iyagoo yaryar dalka yimi iyo kuwa ku dhashay Soomaaliya founderskeedii waxa la oran jiray 13 nin ee loo yaqaanay leegada intii dhimatay ilaa waa naxariisto intii noolna waxaan u maleynayaa nin baa ka nool Cabdisaaq Xaaji Xuseen isla wasaarihii ugu horeeyay Soomaaliya yeelato isaguna waa tabcaan ha loo duceeyo 13 nin waxay ahaayeen hadii taariikhdooda dib loogu noqdo niman aan ka koobnayn qabiil isku bahaysan kalar isku bahaysan gobol isku bahaysan diin kooxo diini ah imika jira Soomaaliya oo magacyo leh nimankaas waxay isku bahaysan wax la yiraahdo Soomaalinimo 13 nin waxay suurto geliyeen in la helo dawlad ku taala geeska Afrika oo loo yaqaan Soomaaliya haddii maanta cid la xusayo ama cid loo ducaynayo ama cid lacag loo ururinayo waxa mudan 13 nin ee leegada ahaa in lacag loo ururiyo oo la xuso oo magacooda la quweeyo waxay la tahay uma baana adduun laakiin waxa sharaf iyaga u ah wixii ay nooga tageen inaynu dhaxalkii hagaajino oo qarannimadii iyo dawladnimadii iyo caalankii
loo dilay ee loo xiray nimanka iyaga ah oo qaarkood sun loogu muday rag qaar sun baa lagu muday kuwana waraaqay u liqeen Dr. Cabdisaaq Xaaji Xuseen waraaqo siri ku taalay oo Talyaaniga laga qarinayay buu liqay xorriyadda qiimaha inagu fadhida oo dad Soomaaliyeed naftooda u waayeen waxa nasiib darro maanta in la isugu dilo Galmudug iyo Puntland Somaliland iyo Jubaland anka waantowna waxa aanu soo noqono sharafteena qarankeena dawladnimadeena iyo sharafteena magaca quraanahay adduunkana ka mudanahay isaga waajiba in loo shaqeeyo isaga waajiba in loo dhinto isaga waajiba in xitaa caruurta magacyadooda loo bixiyo Soomaaliya intii loo bixin lahaa magac kale intaas ku soo gabagabeynaya halkii oo walaalka Cabdiraxmaan gabaygii Greedman aadan Abdullahi Sultan Timacade maalintii la helay caalamka gabaygii baan rabay inaan yar ku noqdo wuxuu yiri aadan markii caalamka Ingiriiska la dejinayay caalamka Soomaaliyeedna la taagayay beerta xorriyadda Hargeysa 1960 Juun سير مويده العادية سجل ساكت الرورة وسرية ومنسقامه عن سيدو يهاجنا كنا نسيب كنا صار طبعا على كمان تركيزية ولا ما هي كان وين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته